dhibaatada ugu weyn ee naga hortimid waxay ahayd annagoo weynay gaadiid badeed oo ka baxaya magaaladan ku noolahay St. Louis oo Dubai tagaya. Taasi marka waxay nagu qasabtay inaan buugtii raro oo geenno New York, halkaasoo noo jirtay ka badan 3,000 oo maayl. Talagalkuna wuxuu ahaa inaanu magaalada New York ka saarno markab geeya buugta Dubai. Magaalada New York waxaan galay bishii Juun 31-deedii. Isbuuc kadibna waxaan helay markab socda magaalada Dubai. Markabkaas waanu buugtii saaray, waxaana loo sheegay inuu Dubai galayo bisha July 7-deeda. Dubai buugtii markay timid waxaa lagu dashay meel la yiraahdo Jabal Cali oo Dubai ka fog oo ka baxsan. Markaanu tagnayna waxaana loo sheegay inaanu buugta la bixi karin sababtoo ah waxaan caddayn kari weynay in buugtu socdaan Soomaaliya. Intaas kadib waxaana loo sheegay inaanu wasaaradda waxbarashada ee Dubai ama Imaaraadka ka keenno warqad caddayn ah inaan buugta Dubai lahayn oo la sii dayn karo. Warqaddaasi waxay nagu qaadatay 22 bisho. Intaas kadib warqaddii markaan keenay buugta waa naloo soo daayay, waxaanaanu kasoo saaray dekadii, waxaanaanu keenay goobta laga raro doonyaha u baxaya Soomaaliya ama magaalada Boosaaso. Dekadii markaanu nimay dhibtii kale naga hortimid waxay ahayd iyadoo nimankii doonyuhu noo sheegeen inaan buugta loo rari karin qaabkay u xidhan tahay, oo ay tahay in la furfuro oo kartoon walba dib loo xidhxidho keli ahaantiisa. Taa nafteedu waxay nagu qaadatay 2 bisho kale iyo lacag badan oo kharasha oo aanu buugtii ku bixinay. Intaas kadib waxaan imid magaalada Boosaaso si aan buugta uga hor tago. Iyadoo ay ahayd waqtigii baddu xidhnaa duugtii aad bay u soo raagtay. Muddo dheer baanan Boosaaso ku sugayay, hase ahaatee markay timid waxaan nasiib wanaag ahayd inaanu isla markiiba soo raray oo dhinaca Lascanood u soo gudbinay. Waxay soo gurguurataba buugti waxay soo gaadhay magaalada Lascanood, waxaanaanu ku xareynay jaamacadda Nugaal. Waxaan ku rajo weynahay in buugtan ardayda maanta dhigata jaamacaddu ay ka faa'iidaystaan, jiilka dhalan doonana loo kaydiyo si ay uga faa'iidaystaan. Intaan marayay deegaanka daraawiishta waxaan maray dhul badan oo aan ka qaaday fiidiyo oo aan quruxdiisa ka jeesanayn oo aad u bilicsan. Dhulkaas inkastoo ay ahayd waqti abaara oo aan doog ka muuqan, haddana waa dhul aad u qurux badan oo aad u bilicsan oo aad iyo aad xoolaha ugu wanaagsan Apple.
kusoo dhawaada.